goobad dirirta iyo goortii suuliyay taagan tahay uu ku raabas hadda soo garaadiyo u tuli maamul gooni iyo hoolada garab hadeeru martigu hadda soo garaadiyo u tuli maamul gooni iyo hoolada garab hadeeru martigu gaawaha uu culan oo hadeer ay golaad iyo sidaan siigti gaarmeed ee gaxleeda waxaan dhawrayna gudoonkii saarna baarqabka gamuure ku jira geela sool jooga ee dhimida geesaha la dhaca kuriska geeskiisa duwaaduna giraangira si ay luqunta gawdiiddu gabalqariya awrka iyo xoogga gurigiisa oo micidu gacan leegti iyo waranka munkiisa geel uu ku jiro awrtu waa garab maraysaayo gooshiya libaaxuna ka baqee jeexa uu galo oo gabanada la jooga ushay kala gariiraan oo gardarada ninkii ugu tagana waa god aakhiro garabkeedii sool baaniyo gacanta xooggaayo jeeray gurtaan midhaha iyo dheefta gawdiidda gaartama ilaa ay tagaan guutadeennaasu oo darwiishu gurigu lahaa gaar u maamulaya garab baabanahay reetoonkeen gacantateeda waxaan rabaa halkaan inaan ambaliya uga diro maamulka cusub ee khaatuma ee lagu dhawaaqay muusena waxaan rabaa hal fariin xaggaa inaan u mariyaan rabaa muuse waxaan rabaa halkaan inaan fariin u mariyo waxaan rabaa inaan idhaahdo ligta suuga aan ka hadlin gaxan leegada iyo boorka liqliiq wadaha fulay markuu nulashooyaayay geesi baa libhela goor dagaal laysku laasimayo layntii haweeneed markaa shacabka liifaysay aad laciif iyo u gabdhaha la qaysay dhiiggooda inay lebiga baarka ay yihiin laabta maad gelin oo libdhadu garaadku ii fasaxay cadowga layntiisa gala dagaalka libdhadu garaadku ii fasaxay cadowga layntiisa 6 milyan oo harti ah baa sidii leebka soo galay oo laaskaa gufaacooday iyo luuqa buuhoodlo leh dafuulka faraska awatiyo liifka qorigayga sidii aad rabeensaday miyaan kugu dulliishaaday miyaad watay fulayow iraga waa la diraaya 6 kun iraga waa la diraaya 6 kun iyo miyaan laqay raggaad laaska wada keentay jabuutigu hubkuu soo lingaxay eed la soo roortay lixle iyo miyaan kaaga dhigay leebka daran doorshalin laa iyo hartigu sow sidii laaxbi kuma fuulin lagdan bay ahayd wixii hore iyo laacdan dhowr beri mar haddii labkii mudu ka yimid laysar soo guuray oo lahanka taangi u fadhiyo soo laf dhabarteeda liishaagii mahad iyo haddii cumarkii laandeyrtay waxa liicay muusoo rajaad laacday waa badan ee lowlowga iyo odagada ka guro galadka lulaysan leeda gabanadee aad ku tidhi dumarka soo laayo labkii hooyadee dahatay iyo laysar baahelay ee ka lufluufo bakhtiga sool adaa laacay meel sare